ويل يا ماشي اللي قلت له بتعجله هو يدي أسقى وضو أو سقى وضو أيام مسكع دي سأسقى قلت شو الله ساري إن كتير كانوا لقى حدان كتير كانوا لقى إنه وحي تدعي سقابيل نينا روك كذا شماله أبا أول حرس محمد عبد السلام حيله وها ويل اللي يراه وبتعجله أيام اللي قلت له إزجوز كانوا ذاك برتمه مقدسه حيله وهو يسكو ذي متبجاج تيسا أسكري كتر سن عيدنا كدولة دا أيها مدحة كيرو في تحبط تاس أو كنت إن شعبك يحافظة يوضياشا ما تبجلياشا أي كاكا عن دلك حق درادة إلو جيست مرحومكا هو يدر إش مرحومكا وقت إذا سيح قدراء لو دي الويل كيدا أيها مرور دي لعدي أو لن حدا جيريد لما فلانكا يويل كيدا داد كامركي إسكو ديان إن أرن تاسي أي كالي ديان أو أي ميت كماشا كاقادان أيها عيد مدو وحا أي مركة الفورين رساس وحان لشيغي إن أي كل عمين سيدح قفو شعبه qaar kamida dadka bujugaala ee shacabka degmada Holodaag ayaa dawladda ka dalbaday in uu cadaalad helo marxuumka arin aad iyo aad loo yaabay ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho gaar ahaan isgooyska Holodaag ayagu oo taagan yahay gudoomiyihii oo sameesha ka dheereen ayaa fal argagax la dhacay wiil ayaa meesha lagu dilay bajaajlaha hooyadiis asagoo wado oo shaqo u wado ayaa maskaxdiisa asaga gudisho loo saaray taasna wixii sheegaysaa inay sameesha dawlad ka jirin waxaan ka codsanaynaa dan yar Soomaalida ana ka shaqaysay magaalada Muqdisho waa in la soo qabtaa oo lagu la qanciyaa oo tiirka la geeyaa sida uu u dilay asagoo dhigi kara ka wareeg waa qof shacab waxa uu u ma wato in inta la dilo maalin walba la dilayra waa la daba joogaa waxba nooma qabato waxaan ka codsanaynaa in inta la soo qabto tiirka la taago asagana sida uu u dilay arxan darada loo dilo hadalkaysa wiil waxa ku dhintay meesha bataajlaha mid kale oo caasila ah ku dhintay habad ninkan ka baxday ku sii dhacday mid kale waa dhaawac haddii wada sii wadaan oo dadka sii leenayaan waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha asaga ugu weyn waa inuu arintaas wax ka qabta tilaabada degwaana isla xilligan ka qaada waagi farmaajo waxa la dhigay majalada la dhigay waxa sidii xashiim maxmuud ka soo reynaya xaaladan waa isbedelaysa sidii xashiim maxmuud xaaladiisa waxay timaaday in macnaheedu maalo umada la laayo inuu umada la dilo sumcad darra la dilo waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Soomaaliya baarlamaanka gudoomiyaha gobolka Banaadir waxaan u sheegaynaa in dalka ay badbaadiyaan umada xabada macan darada loo leenayo oo codsanina meesha waxaa ka dhacay wiil waa la dilay wiil kale waa la dilay mid waxa waaye madaxa xabada uga taalla mootada uu sujuuda uga taalla mootada uu madaxa u saaran yahay waa dhintay mid kale waa la asaga dhaawac waaye kabacdi waxaa la sheegaya inuu dhaawac u dhintay waa la qaaday kadib dhibaata meesha taallo marka waxay ahaayeen mid majaajil ah iyo mid caasil ah kii majaajil ah waa dhintay kii caasil ah waa la qaaday dhaawac u dhintay la leeyahay marka waxaan u sheeginaa in macnaha baarlamaanka ee dowladda inay dadka badbaadiyaan annagana ay shacabka badbaadiyaan ee waddanka ay si nabadgelyo ah xabadaanu ku shubay macalaa kuwa saldhiga weyn xabadeeyeen wiilka hooyadiisa maskaxda kor ku saaran xataa daba jeexaa lagu rido cadde Soomaaliya cadaalad inaan helnaa rabnaa madaxweynaha Soomaaliya gudoomiyaha gobolka waxaan ka codsahaynaa aan baaq dheer u direyna wiilkeena qofka ku takrifashay in tiirka noolage hadaanan tiirka noolageyna waxay tagaysaa qabiil ninaan dhulka ka dhasha male madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsaa in cadaaladda wiilkeena oo hela saaka hooyadiisa soo shaqo ula ka lahaa ayaa la dilay wada xataa ma hoos soo gelinin meeshii lagu dilay waa la joogaa wada soo ma gelin wariga joognina cabsan oo taraamo dool iyo tambuus oo cuna xalay oo jaadkii u gooyay inoo maalin kasta nin aqoonyahan oo wax bartay inoo dilo cadaalad xumo waay inaa cadaalad si degdeg leh waxaan baaqa kooba u dirayaa taliyaha saldhigga oo degmada Hoolwadaag ninkaasa xareesaa la dhaahan oo la soo bixiyo ninka hadaan inoo la soo bixina qabiil ay tagee qabiil cadaalad hadaan ku weyno qabiil ay tagee asalaamu calaykum waraxmatullaah maxamed cabdisalaan xeele sanada koor ayuu jaamacad ka baxay waxaana kaxeynta bajaajta uu ku maareen jiray reerkiisa haajirad qadir rtn tv muqdisho ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed